كم كان أرتا حكيسة وحنا نجسوا قاعدين في فيك الشبل ساعة ساعة أرتا يكوني بي ما مواسا ما أنت منك يبي يحتاجن أو شقذان يا هوشان ما أنت يديك أنت يدافرون إسا وحن كسو جنا هاي كام كالفرج حافظ حاش إدق مدر أركين لي أو تضبط كان جذه إسا هدي أي نون هاي شبل وربحين كهلا إسا سيدا ضد كان هل كان كنول نلشوا ضاي تهاي ما دام بيل رمضان لجترو أي نكسو جد بني دبعا وربحين تاسي وح كسو جوابي ما مو وجاس فونديشن يتيم كذا أو جلبت هل كان ku afursiinaya dadkan ayaa ah dad noloshooda ay tahay mid aad u hooseeyso isla markaana ay waxa ay ku nool yihiin nolol aad u xanuun badan waxa ay ii sheegeen in bishan ramadaan afurkii ay ku afuraan biyo cad oo kaliya halka kuweena ama shacabkeena dhaqana ay u dabal degeen bishan isla markaana ay u soo adeegteen waxyaabihii ay cuni lahaayeen bishan oo dhan maya oday meeshaani way sadaqada oo la baxsadaa waa wax aad u wanaagsan bisha barakeysan ee ramadaan waa bilaha ugu wanaagsan ee sadaqada la baxsado kuma filna hal maalin oo la afuriyo qoysaskani balse haddana kooxda maamu ugaasa foundation oo qorshahooda saaray inay afuriyaan qoysaska danta yar ee ku nool gobolkani Banaadir inta ay awoodaan ayaa u soo gartay in maanta ay afuriyaan qoysaskan ku nool kaamkan Al-Faraj kadib markii ay shabeelle baahisay xaalad nololeedkooda aan ku gaajaysano biyo ku la'aano baad ku la'aano ramalaan aanu saayo agma aruurna maanta ma la misaac oo hal dollar i bar email ka soo helaysid waa xisi baahna shabeelle TV oo daraata wareysna qaar alxamdulillah shukr maanta afur wana soo sii ilaahay u mahad celina maam u weesana siisi ajiri xasnaad allah wa siiyo beer miisaanka aakhare leh u saar sadaqada hadan siisi laakiin waxa uu sii baahna inaan si fiican ur soo caawi bi ibad iyo ibadar inaan nalsi soo intii ka bixeen horta inta kala xoogaa iska mataasin laakiin adoo soomno hormala aan tuman la misaa ku maqanta had afkaadi ilmiisaa wax ku dhaftaad inta had mugu anigu afuramo ayaalkii wax la sii ma u baahna oo intaas aan soo gaarsiisi mahad allah ku siiyo Sharma arkay heel walaal oo kamid ah dhalinyarada caawisa dadka dhibaateysan ayaa sheegay inay caawinayaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa sida xoogan u tabaleysan inay idinku afurayno farxad weyn bay nootahay waxaan halkan uga mahadcelinayaa TV-ga Shabeelle oo kaamkan baahida iyo dhibta iyo rafaadka iyo gaajada iyo oonka iyo dhibaatooyinka weyn ka taagan soo gudbiyay aad baa idinkana idinkaga mahadcelinaynaa muqaal ay ka yimid baan halkan maamul ogaasho iyo anagoo tiimkeena aba aan meesha u nimi idinkana waxaa la idinka rabaa sidii aad ugu ducayn lahaydeen walaalaha quruxda badan ee jeclaaday in aad caloosha uga ducaysaan maaha afka inaad caloosha uga ducaysaan diyaar mowtiin diyaar mowtiin inaad caloosha ka ducaysaan diyaar mowtiin maanta afur wanaagsan horta annagoo faraxsan inaan wada afurnayno diyaar u nahay soo maaha Maamu Ugaasa Foundation ayaa codsatay in caawinaad lala soo gaaro shacabkan dhibaateysan oo aan haysan xitaa waxay ku afuraan bishan Ramadaan waxa ayna inta raacisay in sadaqadu ay tahay wax muhiim ah oo aakhiriya adduunka ku anfacaya kaamkan imaatinkiisa kheyr badan ilaahay ka siiyo safa cismaan iyo telefishinka shabeelle ilaahay kheyr badan ha siiyo ma imaaneen haddii maxay itood aanan ka arki lahayn telefishinka aragti meeshaas iyo maqal aan ka maqalnaa u imaanay marka wax badan ma wadno waxbaan idinla jeclaanay ay walaalo soo dhiibteen ilaahay subxaana khaadirka ah oo waxaan ugu mahadinaa soomaali iga dhigay soomaali iga dhiga markaan leeyahay waxa waa alxamdulillah soomaali way isgaram istaagtaa waana iscaawiyaan marka caawinaad daasa anagana keentay wax walaal noo soo dhiibeenaan idin keenay ilaahay idinkana ha idin barakeeyo walaalaha soo dhiibtana ilaahay subxaana qaadirka khair badan ha siiya dhiileen maanta waa maalinta shanaad oo ramadaan waaye shanta maalin afarta maalin oo kalena meelo kalaan ayagana aan afurineyna iyo maantaba maanta waa maalinta shanaad alxamdulillah habsamiyo noogu socdaa afuriskana alxamdulillah soomaali hadaana waa isu naxariisanaa waxaan dhihi lahay walaalaheena baahan walaalaheena dhibaateysan magaaladii oo doorasho la kala aaday magaaladii oo dadka ay badanaa ay ka kala tageen intii waxaysatay duruufa magaalada ka jirto kuleela jiro
روبل آنها جرتو آبارا جرتو سومالی و حنیله های ولاله ملکستی جوگان وحکسی آوردن ولاله دبک کدن سیا این دبک لاشیدن محیط دان ویدیلا افرویار مالی رلاسی وح مترایو لکن وح آن وح بی وح وحکست وح بی دامان مرکا وحن ویدیلا های ولاله سومالیت انتله آوردو این محیط مساکین ماموگاس و یکو حدیدا ایا قلبولی با حیا فرویان شعب دنیرا کواسی و کنول قبل کنی بنادر یه عمر ولی بدیر دسارة میله های کنولیهن قیسیس کدرو فیسن و حین بلشده سومالیات کعد سطی این گربه دای سوب وحیان او ای صدق ذب حصدان صفیه اسمان عبدالله شبل تی وی مقدسو شرکت هرمود تلکوم وحی معامیش هد اصمیس قیمی دمیس بلارن هرموین ک اینترنت ک یکار ک کوهادل کیادی ک انفع بلاس xirmada cusub ee 28% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha